bilaaga filimku waxaan agnaa nin lagu magacaabo Rahul kaasoo ku xirxiran kursi dushiisa waxa gidaashiisa yaala mayd Rahul ma yaqaan ninkan gidaashiisa yaala cid dishii wuxuu leeyahay been Rahul sidoo ku imaaday meeshan Rahul asigu wuxuu ka shaqeeyaa shirkad software ah wuxuu isku dayaa in uu ka baxsado meeshan wuxuu arkay inuu ka xirin yahay lugaha iyo gacmaha wuxuu iska furiyaa gacmaha wuxuu damcay inuu furo lugaha wuxuuna ogaanayaa lugaha inay iga xiran tahay bir weyn taasoo ku xiran boolal markuu arkay Rahul in ay ka furmoonin birtaani ayaa wuxuu hortiisa ka arkayaa miis kaasoo saaran laptop wuxuuna damcayaa inuu soo qaato miiskaas wuxuuna soo aadayaa dhanka miiska isagu wuxuu leeyahay laptopkan cid saartay mideeda kale ninkan meesha yaal cid dishay Rahul markuu soo jeedo miiska wuxuu keenayaa agtiisa wuxuuna fiirinayaa dhinacyaha wuxuu isku dayaa inuu ogaado laptopka waxa ku jira wuxuu daaliyaa laptopkii Rahul markuu daalo laptopka wuxuu ogaanayaa inuu ku xiran yahay password markuu hor wuu ka diidayaa laakiin isku dayga labaad waa u furmayaa Rahul laptopka muddo kadib Rahul waxaa la soo xariirayaa afduubihii wuxuuna arkayaa maaskar saaran miiska dushiisa Rahul wuxuu la yaabayaa maaskar saaran miiska dushiisa ninkan wuxuu yahay in yar kadib waxaa meesha ka soo muuqanaya afduubihii wuxuu soo qaadanayaa maaskaradii asagoo xiranaya oo na fadhiisanaya kursiga wuxuu la hadlayaa Rahul kaasoo u sheegay Rahul in uu ka rabo lacag gaarisa labalag kadibna si otomaatig ah aga furmo doonto batiinada aga xiran lugaha intaas wixii ka horeeyay Rahul uu afduuban yahay wuxuuna ka rabaa afduubaha in uu siiyo lacag haddii lacag si Rahul meesha uu ka baxaya afduubaha intaas wixii ka dambeeyay qadka ayuu jariyaa Rahul wuxuu la yaabayaa ninkan lacagta uu ku sheeganayo Rahul wax lacag ah ma haysto wuxuu ka shaqeeyaa shirkad software ah wax lacag ah meel ma dhigana Rahul waxa soo wacaya saaxiibkiisa wuxuuna u sheegayaa inuu afduuban yahay asiga Rahul saaxiibkiisa wuxuu leeyahay taleefankaaga xagoo ka baxay lama heli karo ayuu leeyahay wuxuu u sheegay Rahul taleefankiisa iyo boorsadiisa inuu la yahay Rahul saaxiibkiisa wuxuu u sheegayaa in afduubaha uu wadi lacag gaarisa labalag wuxuuna leeyahay aniga labalag ma haysto saaxiibkiisa ayuu ku leeyahay saaxiibo meeshan iga saar haddaad labalag haysato ninkan labalag kali ayaa u daran haddii labalag oo waayo aniga ayuu u diliyaa saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay dhibaato ma laho aniga ayaa isku dayaayo inaan meesha ka saaro Rahul wuxuu tusiyaa saaxiibkiisa dhibaatada meesha ku haysato dhibaatadaas oo ah ninka meedka oo meesha jiifa markuu arko saaxiibkiisa ninka meedka oo meesha jiifa Rahul saaxiibkiisa markuu arko midaas wuu baqayaa wuxuuna u sheegayaa Rahul saaxiibkiisa inuu adeerkiisa u yahay booliis asiga ayaan ku soo wacay asiga ayaa meesha ka badbaadinayo ku leeyahay qadka ayuu jarayaa Rahul wuxuu la yaabayaa dibkan asiga haysto meesha kaga imaaday muuqaalka xiga waxaa noo tusiyaa afduubihii oo soo wacaya Rahul wuxuu ka qabanayaa afduubihii afduubaha wuxuu weydinayaa lacagta inuu u diyaariyay Rahulna wuxuu u sheegayaa in uu haanan lacag afduubaha wuu xanaaqayaa wuxuuna u sheegayaa in uu yahay nin halis ah hadduu sii waayo lacagtaas labada lag in uu dili doono asiga Rahulna wuu baryayaa afduubaha intaas kadib wuxuu jaliyaa dadka Rahul wuxuu fiirinayaa dabka batariga wuxuuna mariyaa 84 Rahul gudaha uu fiirinayaa ninka midka ayuu ka baqayaa muuqaalka xiga waxaa nolol tusiyaa askariga oo soo wacaya Rahul wuxuuna wadaa meesha uu ku sugan yahay Rahul wuxuu u sheegayaa in uu garanayo meesha uu ku sugan yahay hadeer askarigu wuxuu ku leeyahay marka lagu soo afduunayo xagee laga soo afduubtay Rahul wuxuu u sheegayaa asigoo wadada socda in uu wadiyay nin lafti ninkaasi uu soo qaaday wixii ka dambeeyay maskaxdiisa ay tagtay markay maskaxdu soo laabanayso oo arkay asigoo fadhiyo kursiga Rahul askarigu wuxuu u sheegayaa afduubaha in uu wadiyay lacag askarigu wuxuu ku leeyahay afduubaha sidoo kale lacag ugu wadiyay xagoona kala soo xariiray markaas ayuu u sheegay Rahul inuu afduubaha u reebay laptop kaasoo uu kala xariiray afduubaha oo ku wadiistay lacag Rahul askarigu wuxuu ku leeyahay waxaad ii sheegtaa kombiyuutarka aad isticmaalaysid nambarka gadaal kaga qoran ii soo yeeray Rahulna kombiyuutar wuxuuna bilaabayaa inuu nambarkii oo qoro soo ugu yeeriyo askariga wuxuu ka fiiqayaa bacda wuxuuna u yeernayaa askarigii nambarka gadaal kaga qornay laptopka wuxuu ka codsanayaa askariga inay meeshan laga badbaadiyo waayo wuxuu leeyahay aniga ma haysto wax lacag ah ninkaana waxaa u daran lacag oo keliya labadaas la ka duwayo anigu u diliyaa wuxuu leeyahay inay badbaadiyo askari kale wuxuuna u sheegayaa kiiskan inuu yahay kiis adag waxaa loo sheegay Rahul inuu la socdo afduubaha
qolka aad ku jirtin waxaa ku xiran kaamiro dhaqdhaqaaqaada ku raaya kula socda afduubaha. Raahul, askarigu wuxuu ku leeyahay laabtoobka aad isticmaalaysay dabkiisa meeqa maraya? Raahulna wuxuu u sheegaya dabkiisa inuu marayo 78. Raahul haddana wuxuu u sheegaya askariga dhibaatada asiga haysato. Wuxuu tusiyaa ninka meydka oo meesha yaalay. Askariga markuu arka ninka meydka meesha yaalay, wuxuu u wacaya askarigii kale ee meesha la joogay. Raahul wuxuu u sheegaya in uu baqan, wuxuuna ku leeyahay anaga ayaa ku imaanina, ayaa howlgalkaada soo galayna. Intaas wixii ka dambeeya askariga qadka ayuu ka jarayaa. Waxaa soo wacaya afduubihii. Raahul afduubaha mar labaad wuxuu weydinayaa lacagtii. Raahul wuxuu u sheegaya lacagtaas inuu awoodan. Afduubaha wuxuu u sheegayaa shirkadda oo ka shaqeeya inuu ku yahay shaqaalo oona ka qaadan lacag badan. Wuxuu leeyahay aniga lacagtaas ma awoodo. Afduubaha wuxuu u sheegayaa noloshaadu waxay ku xidhan tahay lacagtaas inaad bixiso. Wuxuu leeyahay aniga laabtoobka kuuma siinan inaad wacdo booliiska, ee waxaan kuu siiyey inaad wacdo asxaabtaada aad ka qaadato lacag. Ugu dambeyn raahul waxaa loo sheegayaa in loo soo dirayo video call. Raahul waxaa usoo dhacaya videogii, wuxuu fuliyaa videogii. Raahul video callka markuu daawado wuxuu arkayaa ninka agtiisa jiifa inuu ku xirnaay booska asiga fadhiyo. Wuxuu ogaanayaa asigana in si asigoo kala soo afduubtay lacagna lagu sheegtay. Lacagta marka uu bixi waayey asigana in la dilay. Raahul aad wuxuu ogaanayaa lacagta aduu bixi waayey in uu dilayo asiga. Afduubaha raahul wuxuu u sheegayaa inuu asiga wax dilan, laakiin uu leeyahay saaxiib wax u dilo hadduu lacagta dhiib waayo in la dil doono ayuu u sheegayaa raahul. Markuu ogaaday middaan aad ayuu u baqay, wuxuuna ogaaday inuu yahay afduubahan mid halis badan, halistiisna oo wato. Wuxuuna ogaanayaa raahul inuu ka bixi doono meeshaan. Aad ayuu u baqayaa, wuxuuna ka baqayaa afduubaha. Waxaa mar labaad soo wacay saaxiibkiisa raahul, wuxuuna u sheegayaa raahul inuu yahay afduubahan mid halis badan. Wuxuuna u sheegayaa meeshuu hadda oo fadhiyo in oo fadhiyey ninka hadda meydka ah oo hoostiisa yaalo, sida asiga lacagta loo weydiin loo weydiiyey marka uu diiday lacagta in asigan la dilay. Raahul saaxiibkiisa wuxuu u sheegayaa inuu ka baqaayo ninkan halista ah. Wuxuuna leeyahay aniga uma malaynayo in aan ka baxayo meeshaan, hore ayay iigu sheegtay saaxiibadeeda lacag ayaa meel dhigay tiray, laakiin aniga meel waan dhigi waayo. Wuxuu saaxiibkiisa ku codsanayaa inuu u keeno saaxiibtiisa. Saaxiibkiisna wuxuu ku leeyahay harajo dhigan saaxiib, meeshan waa ka soo bixi doontaa, adeerkayga ayaa booliis ah, asiga ayaana kaa soo saaray meeshaan. Raahul wuxuu leeyahay meeshaani maa meesha laga soo baxay, ninkan afduubaha waa nin halistiisa ay badan tahay, mana u malaynaya in aan ka soo baxayo meeshaan. Raahul saaxiibkiisa wuxuu ku qancinayaa ugu dambeyn in uu ka soo bixi doono raahul meeshaan, oona ka soo badbaadinaya adeerkiisa. Laakiin raahul ma aaminsan middaan inuu meeshaan ka baxayo, waayo wuxuu ka baqayaa afduubahan halista badan. Raahul saaxiibkiisa wuxuu u sheegayaa in uu soo wici doono mar kale, wuxuuna jarayaa qadka. Raahul waxaa ku soo kiciisa neefta, wuxuuna la xiriiriyaa afduubaha asigoo weydinaya baasha neefta. Afduubahan wuxuu u sheegayaa baasha neefta inay ku jirto kursiga oo ku fadhiya hoostiisa. Raahul wuxuu kala soo baxayaa kursiga hoostiisa baasha neefta. Afduubaha korayuu kala socda. Raahul dhaqdhaqaaq walba oo sameynayo wuxuu kala socdaa kor, asigoo ka daabanaya shaashadda. Wuxuu rabiyaa wax walba oo sameynaya raahul inuu ogaado. Muuqaalka xiga waxaa nala tusiyaa askarigii oo iskugu waxaya saraakiishii dhan, wuxuuna u sheegayaa in uu jiro mishin halis ah. Mishinkan wuxuu leeyahay aniga waa la yaabay, laakiin mishinkan wuxuu yahay waa mishin qatartiisa wata, waxaana loo baahan yahay mishinkan in la soo gabagabeeyo asigoo loo raacayo waddadiisa. Wuxuuna u sheegayaa in loo baahan yahay koox adag oo howlgalkaas ku soo guuleysan karto. Askariga wuxuu istaajinayaa mid ka mid ah kooxdii, wuxuuna leeyahay waa inaad u sharaxdaa mishinkan. Wuxuu u sheegayaa in ay jiraan qaababka lacagta laiskugu diro onlineka, isla sidaasoo kale inay u barteen tuugada onlineka wax ku dhacdo. Wuxuu leeyahay aniga waxaan isticmaalnaa badankiina baswel, haddana waxaan ka dhignaa baswelka magac, sida anagoo gelino magac aniga nooqaas ah. Haddana waxaa muhiim ah inaan raacino labadan erey oo ah inaan mar walba aan gelino baswelkeena aan isticmaalin. Haddana burcadda waxay sameeyaan, waxay raadiyaan xogteena sida baswerdeena, ayagoo damcaya inay naga soo raadraacaan aniga baswerdeena. Marka waxaa nagala baahan yahay inaan sameyno dadaal dheeri ah saan uga hortagno burcadda dhaciiso dadka xogtooda. Marar badan ayaan isku daynay inaan gacanta ku soo dhigno burcaddaas, laakiin burcaddaas mararkaas faraha badanle way naga badbaadan, waan soo qabwaanay. Haddana waxaan rajaynaynaa in aan soo qabano burcaddaas.
هدي أي تاي مركز كوهر سأصوب وقته فضلا فرع علامات جنبلالك سياد ألو سعته مقالو البأن سوقلنو واكو ما سنت داو الشرادة وحاي نوبلنا فيديو وان فيديو وكلو كحيو واركو ما سنتين داو الشرينا الله سعى فلنقا قيب تسلمات.